maalin kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ay xiriirka u jireen dowladda dhexe ee dalka ayaa waxaa arrinkaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka codsadeen inuu raaligelin ka bixiyo arrinkaasi, isla markaana uu ilaaliyo sharciga kana shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa dowladda Hirshabeelle. Dowlad goboleedku waa saddex hay-adood, markii la isu geeyo markii masalada shacabiga laga yimaad, waa hay-adda sharci dejinta fulinta iyo hay-adda adeega garsoorka. intaasa waxaa loo bixiyey oo dadka Soomaalida u la baxay Hirshabeelle juhdiga lagu dhisay kadib waxaa loo bixiyey magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle. hase yeeshee heshiis kasta oo la galo haddaw sadaxsiin ama loo keenin golaha baarlamaanka waa wax kama jiraan, wax ka jira lama arko. siyaas darteed ma hayno wax heshiisa oo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo golaha baarlamaanka hor keenay oo mataqaana aan u ogolaanay kuna ansixinay aqoonsi isbahaysi uu isagu xidhan ka yahay. ma ku qornayn inaad noqoto madaxweyne guddoomiye ku-xigeen, mana dirsan, maxaa yeelay adiguna waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay inaad golo baarlamaanna u sheegan jiritaanka isbahaysigaas aad ku jirto, sidoo kale golaha wasiiradana aad u sheegin, shaqsi shaqsina aad u sheegin, dhaqanna aad u sheegin. mar haddaadan loo sheegin oo ay ahayd arrintaas mid kugu kooban, wixii ka soo baxayna aday kugu kooban tahay. annagu ma qaadanayno in la yidhaahdo dowladda dhexe ayaan xiriirka u jirnay, maxaa yeelay waxaad xiriirka u jirayso waa 47 xildhibaan oo ka soo jeedo Hirshabeelle ayaa dowladda dhexe ka mid ah. waxaa ka mid ah 8 senator oo Hirshabeelle ay doorteen, waxaa ka mid ah 5 wasiir, waxaa ka mid ah 7 wasiir ku-xigeen. kuwa aad xiriirka u jirayso waa kuwaasna dalkan iyo dadkan ayay leeyihiin annagaa dooranay. annagu ma nihin dowladda federaalka ah dowladda lamid ah. waxaan maqli jiray qadar ayaa xiriirka wax u jiraan isbahaysyada sacuudiga iyo imaaraad iyo ma saasaan nahay, annaga ma ajaaniib ah. dowladda dhexe ayaan ka tirsannahay, waajibaadkii lagu diray waxay ahayd inay daadijiso maamulka ilaa degmo iyo tuulo. hawshaadi yaa qabyo ah madaxweyne, waad qaldantay, arrintaas raalligelin ka bixi ayaan kuleenaa. madaxweynaha Hirshabeelle haddowsan ogeyn gacantii garabka ka baxday inuu yahay, oo garabkiina ay tahay dowladda dhexe isagana gacantii ka baxday, yacni garabka haddaa inuusan ogeyn uu yacni og yahay annaga ayaa u sheegaynaa. waa gacan garab ka baxday dowladda qaranka, waa hooyadii yacni isteedyada waaye, ma jirto albaabadan u laabayna hadduu yiri. haddee isagana baarlamaanka wixii dhihi lahaayeen ayaga maanta ay u fadhiyaan insha allah hadduu ilaahay yiraahdo. waxaan leenahay sida saaxiibkay daqara u sheegay, madaxweynaha meel fiican bay u joogtaa arrin, weli wax ka tegay ma laha. waxaan xasuusinaynaa ama aan ogeysiinaynaa obaljaas inuu ka bixiyo. marka hore dowladda dhexe inaan raalligelintii saacbadii hore u sheegeen ayaan la qaba, waa ka raalligelinaynaa wixii madaxweynihii dowlad goboleed Hirshabeelle ka soo yeeray marka ugu horeyso. waxaana ka codsanaynaa inaanu maaragtay ii sheegeen gacan qabadkii ay ewel dowladda dhexe Hirshabeelle ku taageeraysay. waan ognahay juhdi badan oo gelisay, maanta annagoo aan ciidamo aan lahayn, hal askari uusan noo joogin, cashuurtayna aysan midaysneen, istaraatiijiyadeena dhaqaale waxba aysan ka jirin. madaxweynahan uu ku guuldaraystay siyaasaddii degmooyinkii ebel xil u magacaab iyo kaqaad keliya waqtigiisa uu ku lamaystay uu ku lumiyey. waan ognahay meel kasta oo deganeed hataa inuu konfloxi siyaasadeed ka abuuro maahayna, hal mar wax uusan dejiyey uusan jirin. kulankani xildhibaanada ay yeesheen ayaa yimid kadib markii madaxda maamul goboleedyada dalka ay sheegeen inay xiriirka u jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. liban cabdulle maxamed liban lakiman caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar.